khabiir dhanka psychology-ga ku takhasusay oo la yiraahdo Alexander Shaquf ayaa saxafiyiinta u sheegay astaamaha lagu garto ninka fashilka ah ee aan doonayn inuu naftiisa bedelo. Waxa uu tilmaamay in 10 ninba 6 ka mid ah ay nolosha ku fashilmeen. Shaqur waxa uu yiri ugu horeyn ragga waxay ku nool yihiin riyooyin mustaqbal ah oo waaweyn oo ay naftooda u dejiyeen, waxayna ku riyoodaan inay hantiilayaal noqdaan oo ay nolosha ku guuleystaan talaabadooda mustaqbalka. Ay si joogto ah ugu sheekayaan marka ay dadka kale ka daalaan dhageysiga riyooyinkooda aan rumoobayn. Waxay isku dayaan inay raadiyaan wax kale oo ay dadka u sheegaan oo ay ku sii madadaaliyaan. Astaanta labaad, ragga fashilka ah waxay galaan mashaariic waali ah oo aan si mug leh looga fakarin. Ma jecla inay isbedelaan, waxay aaminsan yihiin waxyaabo bilaash ah inay meel cidlo ah ka helaan oo nasiibka ayay ku tiirsadaan. Waqtiga ay haystaan iyo awoodda ay leeyihiin kama miro dhaliyaan. Wax walba dib ayay u dhigtaan oo waqti kale ayay isku haleeyaan inuu raaxaysto oo uu madadaalo helo ayaana hortabintiisa koowaad u ah, halka shaqada uu mar walba dib u dhigto. Shaakilka ugu horeeya ayay mar walba eedeeyaan, lamaanahooda ayay dhaliilaan, cimilada ayay wax ka sheegaan oo ay ku eedeeyaan sababta lacag la'aantooda ka dambaysa. Astaanta ugu dambaysa ee ay leeyihiin ragga fashilmay waa inay wax walba ay yaqaanaan, sidaa daraadeed sabab ay wax u bartaan ma jirto oo ay naftooda u horumariyaan. Khabiirkani waxa uu aaminsan yahay inay adag tahay isla markaana ay mustaxiil tahay in ragga fashilmay la bedelo. In yar oo ragga ka mid ah ayaa ku guuleysta inay noloshooda wax ka bedelaan, laakiin waxay isbedelaan marka albaab kasta oo ka soo xirmo oo wax walba ay waayaan. Waxa uu khabiirkani hadalkiisa ku soo gabagabeeyay xitaa lamaanihiisu uma suurtagal ah inay caawiso oo noloshiisa ay wax ka bedesho.